kawsaraysaaka salaadii subax markii laga soo baxay ayaa maqalay daryeenka rasaasta isweydaarsanaysa. Markii aan aadnay dhinacii ay rasaastu ka dhacaysay, waxaa loo xaqiijiyey in ay yihiin laba ciidan oo ciidanka deegaanka ka tirsan, kuwaas oo khilaaf uu ka dhexeeyey, khilaafkaas oo maalmihii ugu dambeysay gacanta lagu hayey. Habeennimadii xalayna, u dambeyntii la gaadhay heer ah in ilaa waagu ka baryeeyo la sugo oo laysugu yimaado arrinta, iyadoo xalay laftigeeda ay ahayd mid ay labada ciidan isku sigteen. Marka arrintaas ayaa horta dagaalka sababtay. Sababtuna waxa ay ka kacday gaadiid ay isku qabsadeen labada ciidan, ay isku haysteen oo gaadiidkii dhinaca Somaliland laga qabsaday waqtiyadii dagaaladii 25-kii August ee aynu soo dhaafnay ayuu ahaa. Marka dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad u culus oo aad u xoog badan, ilaa iyo wuxuu soo gaaray 8:00 subaxnimo, iyadoo ay bulshada magaalada Laascaano deganina ay u dareertay xaggeeda. Deegaanka uu ka dhacay 7 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Laascaanood, waa halka lagu magacaabo Maraaga oo fariisin u ahaan jirtay muddo 15 sano ah ciidankii Somaliland. Ilaa hadda marka maxaa laga ogyahay khasaaraha soo gaaray labada dhinac ee halka dagaalku ku dhex maray? Sida ay noo xaqiijiyeen isbitaalada kala duwan ee magaalada ku yaala, waxaa la sheegay 4 dhimasho ah labada dhinac, iyo 1 qof oo ah dadkii iyagu shacabka ahaa ee goobta aaday nabad u aaday kala dhexgalka ciidamada, kuwaasoo ahaa kuwii inta badan hakinayayba dagaalka, ayaa iyagana nin ku dhintay. 7 dhaawacahana waa lay xaqiijiyey, inkastoo meelaha qaarkood la sheegayo in ay intaasi ka badan yihiin dhaawac oo 9 iyo wax ay la sheegiyey inay yihiin kawsare. SSC Khatumo, ma ka hadleen dagaalkan? Maxayse ka yiraahdeen haddii ay ka hadleen? Madaxda dhaqanka iyo maamulku si degdeg ah ayay isugu yimaadeen markiiba, arrintaas ayayna kaga hadlayeen, waxayna ay ku tilmaameen inay tahay nasiib darro dhacday tani. Hogaamiyaha SSC ayaa isagu ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay arrintan tahay mid aanay ka hadhaynin sida wax u dhaceen, iyo qabsoomid la'aanta ay u qabsoomi waayeen dadkii mid layskaga hadhaya inaanay ahayn. Khasaarihii ka dhacay meeshaana ay cid qaadan doonto, ciddaasna ay kula xisaabtami doonaan. Waxaana uu aad ugu celceliyey in la fulin doono amar ay maalinimadii shalay ahayd soo saareen guddiga nabadgelyadu, oo ay ku sheegeen in aan magaalada iyo nawaaxigeeda wax rasaas ah laga ridi karin, gaadiidka dagaalkuna aanay ku faltami doonin. Taasina jabinteedii iyo ciidankan ayay u tallaabiyo. Faisal, hadda waa sidee xaaladda guud halka uu dagaalku ka dhacay maanta? Dagaalka se weli ma socdaa mise wuu joogsaday? Dagaalku gelinkii hore ma soo dhaafin, ilaa iyo saac xilligaas ayaa uu soo gaaray gabagabadiisii, inkasta oo rasaas sii dhacdhacayeen marar badan. Guud ahaan haddaan ku sawiro sawirka dadkii shacabka ahaa ee magaalada, ayaa gebi ahaanba kala dhex galay labadii ciidan ee rasaasta isweydaarsanayay iyagoo oo si xooga u galay. Waxaana la sheegay in dhaawaca dadka rayidka ah hadda ninka dhintay maahaane uu aad u badan yahay, oo leeyahay mar waa 5, mar waa 3, marba wax la sheegayo sii kordhayso. Laakiin waxa ay ku galeen iyagoo qaar baabuurtooda watabay rasaasta dhex galeen, oo taasaana sababtay inay xabaddii joogsato